magalada gaalkacyo xarunta gobolka Kelmeg ayaa maanta waxaa tababar ugu furnay in ka badan 25 saxafi oo ka halgasha magalada gaalkacyo tababarkan iyo seminaarkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay hay'adda ururka saxafada ee Soomaaliyeed ee NSAJ waxaana dah furay ugu horeyntii isku duwaa wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Kelmeg waan muddo ka shaqaynaynay oo wasaaradda raadinta Soomaaliya aan la tashareynay iyo ururo kale sida loo mideeyay saxaafadda Kelmeg kulli qorshahaasna maleekiisa waa jiraa waana suweynaa waxaan rabaa markaa inaan runtii u mahadceliyo ururka maaragtay saxaafiyiinta Kelmeg ee magaalada Gaalkacyo muddooyinka ka yahay magaalada cajiib oo runtii intii hawshan ay wadeen dadaal badan sameeyey waayo halkan waxaad ogtihiin marna ma aynu xoggaan la'aan ma jirin laakiin midnimadii guud ayaa maqada oo Kelmeg saxaafadeeda intaan ogaa xiriiro badan marar badan baa la isku dayay in arrintaa la mideeyo saxaafaduna dareenkaas waa wada jira waa wada diyaar laakiin waxay irtaa hawshii in runtii la qaado marka warka waa badiyey waxaan leeyahay intii dekanayay qaladaa jira waa ka xoga daaranayaa intii saxana waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin kolley sida aan ku celinayaa waxaan rajaynaya in halkan ay kasoo bixi doonto qodobada looga hadli doono maadaama saxaafaddu kaalinteeda ay gudanayso iyaguna si xaquuqda lahaa in midnimo loo sameeyo arrintaana inay kasoo baxdo maanta saxaafaddu inay dareenkooda iyo nasajba ay si gaara u siiyaan sidii halkan ay uga soo bixi lahaayeen barnaamijyo lagu cayimayo waqtiga dalad guud oo meesa loo sameynayo saxaafadnimo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NSAJ Cabdifataax Xasan Faarax tababarka waxa uu ku saabsan yahay xuquuqda shaqaalaha warbaahinta sida boorkaba ka muuqata waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan 25 wariye oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwa oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo tababarkan waxa lagu qabtay ilaa 4 magaalo oo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala sida Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo badan waxaana ka mid noqotay Gaalkacyo magaalooyinka nasiibku leh tababarka lagu qabto tababarka waxaa loogu talagalay in caasimadaha dowlad goboleedyada lagu qabto ee wariyaasha jooga hase ahaatee maadaama Gaalkacyo tahay magaalo xarun oo gobolka Kelmeg magaalo weyn ay tahay waxaan codsanay in Gaalkacyo loo soo wareejiyo oo meeshii duusmareeb lagu qabanaa Gaalkacyo aan fursadaan siino maadaama horey duusmareeb tababarka loogu qabtay dhinac kale intuu socday ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Kelmeg Cabdirashiid Xaashe Xartan mowduucaas laga hadlay waxaa laga yaabaa hata si fiican u fiirsataan TV-ga habeenkii daawataan horaana waa tan raadi kasta wuxuu ka sameystay warbaha u taqaan elite gaara mowduuc gaar ka sameystay nimba wuxuu leeyahay Gaalkacyo waxaa lagu xusay nabadgelyada arin lagu xujiray madaxweynihii maalinta nabadda adduunka lagu xusay oo uu haleelay wixii tabeelaha ka jira madaxweynihii ururada dhalinyarada Soomaaliya maanta waxay ku qabteen shir degmada Gaalkacyo macnaheedu waxa ku tusaysaa qofki oo aada ugu kuurgalaa xaaladda ah oo daraasad ka sameeya hal dhacdo oo hal magaalo ka dhacda in 10 saxafiyiin marna ay ka kala gudbiyaan taana marka waxay u baahan tahay in qofka saxafiga la diyaariyo uu garanayo mowduuca laga hadlayo cidda qaabilsan maaha u saameynta ay leedahay mid yacni sharci mid maamul dhan walba ah ama dhankooda ama dhanka dowliga ama dhanka bulshada sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo marka maanta daad u keenteen waa idinkaga mahadcelinaynaa inaad sii badisaan labaan rabaa waxa saxaafadda la yidhaahdo waxaan umalaynayaa baawarka markii la fiiriyo waa qaybta saddexaad dhaqaalaha iyo ciidamada iyadaa ku xigta awood jirta wey awooddaas waxaa waraa marka si iyada lafteeda si mas-uuliyad ku jirta loo isticmaalo wax badan dowladihii aniga naga horreeyey oo keenay waxaa la yidhaahdo freedom of speech ayaga laftooda ilaa hadda waa la isku haysaystaa xadka qofku uu xor yahay inuu hadlo qofku inuu hadlo xor yahay baa laa soo ilaa xadkeeba xor yahay wali dood baa ka taagan dokumentiyo fara badan oo waxaa jira oo maamuladu hayaan oo
فيصل ودني تلفيشك عالمي وكونفرك البيت قال كعيا